warar badan baa kanu dejiya sax ya hatta roobab ka daay geeday soo saaray geeda aan yahay roobab intaan leeg baa ku taawa meel walba geeda badan baa ugu ka baxay ilaa maxay ilaahay noo dhibcay alxamdulillah geeda wariyaa wala xaq sheega ha ha daar waa qalkiini iyo gurigiini iyo roob daa iyo geedo mad ka warramaysaa waa dhibcada adeerade war baa soo galay bulokaadi warka aad ku yara dhageysanaada tag waa way baa tihiin ayay adeer baa laga amusa miisaanadan sanadkan 2013 waxa weeyaan 7 bilyan dhibic 9 weeyaan milyan weeyaan waxaan la wada hadlay in wax laga qabto adeegyada aasaasiga ah ee sida ee beeraha iyo waraabka 110 ee oo 100 ahaan 110 noqonaysa percent marka 100 ahaan loo dhigo sidoo kale horumarinta biyaha oo asuuna 108% marka 100 ahaan loo dhigo sidoo kale horumarinta magaalooyinka iyo guriyada iyo shaqo-abuurka oo isaguna ah 109% marka 100 ahaan loo dhigo waxa kamid sidoo kale waxbarashada oo isaguna almost 100% martay ee 17 noqonaysa marka 100 ahaan loo dhigo een waxa kamid sidoo kale caafimaadka oo ah isaguna 113 markan u dhignay 100 ahaan ama in percentile aan u dhignay waxa loo yaqaano waxa kamid sidoo kale een jidadka iyo ama wadooyinka oo isaguna noqonaysa lagu talagalay 103% miisaanada guud ee maartay adeegyada aasaasiga ah sanadka 2013 tirsiga dalka Itoobiya een sidoo darteed waxaan bulshada sharafta la socodsiinaynaa muhiimadda waxa weeyaan in ay meeshan ka jirto wax loo yaqaano cadaadaan isla xisaabta ma oo qayb ka macnaha marti hanaanka ee maamulka suubanka ah sadarteed bulshadeenu waxay xaq u leeyihiin in marka mar walba ay yimaado wax loo yaqaan islaxsaabtan iyo la xisaabtan karaan maamulka oo xisaabtan karaan oo wixii iyaga loo qabtay ay wadin karaan go maanta mar hadii miisaaniyadda halkaan marayso meel waxa meel fiican baynu marayna ma sha Allah miisaaniyadda ee taabi la sheegay mid arkay maal miisaanada ay nimo kale sheegayaan ma hayaan ma been doonaa ma hayaan wax laaba hayaan lacagta ay sheegay ma hayaan nimo waayo de haday hayaan waa ka tartan miisaanada suuqa uu baxday ma laba tan ku toban ku loo dhigto nool baan gudus ka galay salaam ana waxaan hadda ka sheekeynayaa ma u dhib diidan ku toban ku la siiyo ku laba tan ku la siiyo ek tas goob ee noo yewaa rutiisa ah saas weey adeerade adeer lacag la iska dhib dhiibayaan ma jirto lacagtan miisaaniyada dalka waa kabaayaasha dhaqaalaha iyo horumarka iyo mashruucyada dalka ayaa loogu tala galay ma lacag la iska dhib dhiibaa baan la isla kala xisaabtamaa hadaade halka markay marayso hadii ay sidaa tahay waxa weeyaa qabaleeyaga iyagu waa inuu helo inta ay qabaleeyada kale helaan adareede qabaleeyaga iyagu miyuu xaq u lahayn oo wadanka ahayn miyaanu degbo ka tirsanayn oo gobol ka tirsanayn oo heer deegaan loo soo qabaleeyaga waa xaqii aan qabaleeyaga iyagu wuxuu baahiyaa maxaa gobolka iyo degbada ay soo marinaya ma qabaleeyaga iyaga la keeno waa xaqii qabaleeyagu waa xaqaas uu ku yaala meela dad intee leeg iyo population intee leeg baa adeer jooga mararka qaar kooda aniga islaantayda ku soo hadna mar hadduu adeer sidaa u dad yar yahay dadka iyo baahiyaadka aasaasiga way kala horeeyaan waxa iskuulada iyo biyaha iyo caafimaadka intaba loo horumarinaya dadka sida baableesha ku kala badayeen baahiyaadku ay u kala jiraan adeer waxa weeye waxa isku raaci laada waraniga islaantayda miyaan la baahnaa iskoolki oo caafimaadku u baahnaa oo laamiga u baahnaa oo laydhka u baahnaa oo marbar dadku ay soo dagaynin oo meesha ay dad badan noqonayaan aniga islaantayda maxaad u yeesaysaa loo yareysanaya adeerade haddii aad soo degisay si guurus ay noqoto horumarinta reer miyiga adeer aan ku jirtaana wax laga qabanayaa awl haysa saarsaarina adeerade baahiyaadka aasaasiga wax laga qabanayaa sida loo kala dad badan yahay bulshaduna ay degmooyinka iyo qabaleeyada u kala nooshaa waran isoo yirteeso waa yahay waxaan ku weydiiyey hantidan iyo lacagtan aad sheegayso saaxiib caawima meenaga leen ugu caawiyay laa waa xaqbad ma adeerade waa miisaaniyadii dawladda miisaaniyada dawladdu ma hantida shacabka ay meheradaha ka shaqaystaan ba maya adeer waxba ma ogid miya adigu war adigu waxba ma la ogidin war aniga isoo jeeso caawin mudan hadda la leedahay bulshada caawimada war aniga isoo tanu haday jirto oo lacagta inta leeg ay tahay dadka way ka badan tahay waxaan anigu leeyahay hadaba qabaa'il walba wixiisa inta farta laga saaro isagu ama iskuulka ka dhisto ama meel ha ka iyaga isyaga iskala ogi ama ha cunen iyaga iskala og qolo walba wuxuu dhahay loo dhiibo qabaleey baa lagu qaybsanaya adeerade
intii dawladda miisaaniyadda qaado keen walaba intaas aad leedahay wadayaashooda ugu dhig adeereede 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 qabiilkay daga ta adeereede ninka qabalayga wax ku doonaya ka dhaw meel aan diwaynayn waxaad ku yeelaa meel ciraay haday tahay adeer goormaynu qolqolo ka tagnay goormaynu ka tagnay adeer reer reer ay naga daqabin adeer heede ay naga daa dalka aayihiisa laga talinaya waxaan leedahay noo dhiibdiiba waa waxa la joojiye la leeyahay waxaanu ku qabanaynaa in lagala xisaabtamo miisaaniyadda dakhliga lagu sheegayo adeer baahiyaadka aasaasiga ah hara wax loogu marinayaa iyo hantida bulshada ka dhaxaysa keenaha iskale og baahiyadooda waa adeer nigeysu adeer heede waxaan ku moodayaa qof wax garanaya oo maskaxdiisa iyo dhaahiisa iyo dhiisa ay furan yihiin laakiin adeer siiro baa tahay qalbigaagaabo ma maqashay biyo ballaadhin maskax ballaadhin buu baahay qalbigaagu hada waa yar reeru kala badari ma sida loo kala meelo maxay ha qabiil la xisaabtamay hadii qabiilkaaga loo dhiib qabiilkii naga daasay haddii uu qabiil qolo qolo u qaadano iskuul lama dhisa karo waa xisaab daba taagan tahay ba tii adeer xisaab baa daba taagan lacagta lacagta inta la leegu taaso mashruuc baa loogu tala galay inaad u tagto oo dhaayaha furto oo tirada lacagti maxaa lagu qabtay qabiil baa ka shakeeyay oo daba galo lacagteen adeer jirad baa lagu sameeyay lagu sameeynaa cusbitaalada lagu sameeynaa iskuulada lagu sameeynaa ubadkaaga wax lagu baraya adeer horumarinta horumarinta shaqo abuurka adeer la sameeynaa horumarinta jidadka loogu talagalay horumarinta caafimaadka loogu talagalay halkee wax laga qabtay waayay waxan wax kastaa adeer kula ma naga tusi kartaa waxa aad ka sheegay waxa aad lacag ma qaadtay dadka aad lacag ma qaadtay aad lacag ma qaadtay isla lacag waxan ku wariyay ka shaqo abuurkaan ogahay dadkii ka qayb galay baan ahaa dadkii ku shaqaysay waan ka mid ahaa dadna intay ku shaqaysteen bay lacagti wali u celiyeen oo aad ka maamarka xafiiska ma qaadtigaas aan ogahay haa hadda xafiiska ma xafiiska cid ku joogtaa laga markaa xafiiska waa weey shaqo abuurku ahaa hataad la tusto meel qura wax lagaga qabtay heede meel qura waa la taabsiiso heede taa aad sheegaysaa baan la ogola adeer dalkeenna koono to koone ilaa adeer meel kasta guri kasta xaafad kasta degmad kasta qabalay kasta ayaa adeer lacagta wax loogu qabanaya waana loo siman yahay amikaan indhaha idinku wada tusaanaya haddii aad u baahantid meelaha wax laga qabtay taa aynu joogno sanad walba mashaariicda wixii loogu talagalay wixii fulay iyo wixii aan fulin oo wixii fulay markaa aragtaan wixii aan fulin aad tiraahdaan lacagtii miisaaniyaddii halkaa loogu talagalay sanadkan ma fulin xaggee qabatay degmo kasta inay gobolkeeda lala xisaabtanto gobol kasta inuu lala xisaabtamo cid kasta oo maamulo lala xisaabtamo iyo macaheer deegaanba oo aa ogaataan sanad kasta miisaaniyadda soo lagu talagalay inay mashaariicda ku baxdo wixii fulay iyo intii aan fulin aanukala ogaataanannagoo idinkoo dadweynaa laakiin mid baa jirta horta niman faasan ma jirta maaliyadda laakiin in mashaariicda lagu fuliyo sidii loogu talagalay loogu fuliyo iyo inaan lagu fulin baa shaki nagaga jira markaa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